بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دوادا مركلة إيو 10 حيصة بدن أنت 10 كينا وحاو كساب سنية هاي أما أو كساب سنان دونا سيدة مركاسي اللو سامي يو يوزر عصوب كمبيتر كاينا أو سامي سيد كاربتو نستيابي دي عماري لهد. كسو دوادا جنالك سبسكرايب نو سارة da horey subscribe u saarteen video ga like no sar comment igana ka soo bixi 10 ka kugula aadan su'aalo iyo wixii weydiimo iyo wixii kala aad qabto insha Allah comment iga u day madarnaanina una share galay asxaabtaada video ga aan si aan u sameeyno user cusub aan aadayna star bottom kadibna waxaan ku qorayna control panel كان كنترول بانيلا هيت جرينينا كدبنا حان تغينا user accounts كدبنا حاكو دفنيسا user account كيف تخوري كدبنا حالينا manage another user كدبنا حالينا add a new user in this PC settings okay halkaan una keenay add someone else aan leenahay to this pc uno diraya microsoft account ina ku soo darno mahaysana leenahay microsoft account mahaysano waxaan rabnaa local user ina ku soo darno leedahay add a user without microsoft account kadibna waxaa ku qoreysaa username ki aad bixinaysaa for example magacaaga ayaa ku qoreysaa halkan ku qoreyna sabca jasiira oo kale user kan saanan ka dhigaynaa Then you create a password. Password can create 123. Enter the password. Then 123 are leather. Kadi bi huku idina ya. La ala dia ilodo. Secret question asalu idina ya ama security questions. Aku horisa magala di markasi adi at. Kudalatay okale. Kadi magala da aku horisa. Mukdisho okale. Soomaaliya uu qoraya show waa waxa ay loobayna laga rabaa arurnimadaadii wax lagu naaneysi jiray hadii ay jirto naaneystaada ay ka saalaxaas ka dhahaya okay isticmaalaya abakiisa isticmaala farti waaweyneed next ila hadana hal su'aal ayga dhiman sorry en waxa tagaysa magaaladii oo dhaxaw dhahay magaca magaalada ay ku kulmeen waalidiintaada isku arkeen oo kale sidoo kale muqdisho aan gelinayna muqdisho waana xusuusataa qaabkaad u qortay next ila hadana kadibna akoonka cusub waa lagu soo daray kombiyuutarkeena haddaba waxaan rabnaa akoonka cusub inaan isticmaalno ama inaan u wareegno oo kale let's see how our account will look like and close the settings close the control panel click on the start button kadibna waxaad tagaysaa the user this are the user click on it kadib waxaa leedahay account aan rabiyo kala ku dhufanaya ama log